digniin walaalayaal barnaamij kan wuxuu ka hadlayaa taariikhdii hore ee masar ila dhulkeena buun ee geeska afrika ee soomaaliyeed marka فرعون مركا ايدتكم مقلان وحي نعلد اي هوار بلس اردان مركا وحا لينا بقرب بدن باجري وكميد اها مصر فرعون وحوها كي اريدي يهود يا نبي موسى لكن وحاجر بقر نبي ابراهيم سودوي وحاجر سي بقر كل وحاجر نبي يوسف سودوي بقر بدن باجري مركا اينا لسكو ودلاقين او نعلد اي وحا لسو ددقين اللي تاريخ بان بارانينا دادكي هوراي قراش تبا والدودو waxay hayaan dad sanabiye waxa caabuda laakiin taariikhdoodii waxaana wala dhigtaa dhibaato ma jirto hadaan dhigano taariikhdeeni hore assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Arnabad marka arday baan ka ahan jiray Faransiiska waxaan soo dhigtay master degree ku saabsan taariikhda iyo bulshada iyo maxaa la yiraahdaa ilbaxnimada hore oo la yiraahdo histoire de civilisation falsafadna waan dhigan jiray marka master kaloo labaadna waan soo sameeyay oo kaasina ku salaysan yahay aqoonta bulshada amba bini aadamka anthropology social la yiraahdo gaar ahaan siyaasadda caafimaadka iyo dhaqanka marka waxaan isweydiiyey markaan Faransiiska joogay kaga bilow 2007 ilaa 2015 gaariso waxaan isweydiiyey dhaqankeenii hore muxuu ahaa dadkeena Soomaaliyeed maxay ku lahaayeen de taariikhda nolol dhigay badnayd markaas sida welibana looga baxo isir wareer waxaan u saaray ileen waxay yiraahdaan af Soomaali lagu yiraahdo ee Faransiis lagu yiraahdo crise identitaire Soomaalidu ku dhan waxay isweydiyaan markasta halkii ka yimaadeen ma Carab ma Shiina ma maxaa la yiraahdaa ma Hindiba lama kala garanayo marka kaartiga ay imkaan tusayo marka aad aragtiin waa Afrika waxaan ku noolnahay markaas kaartiga oo kale wuxuu na caawinayaa jaanto ay af Soomaali la yiraahdaa wuxuu na caawinayaa inaan garano inaan Afrika horta ku noolnahay kadibna waxa weeyaan dhulkeenii hore waxa la oran jiray taariikhda sida lagu garanayo buun baa la oran jiray oo Faransiisku yiraahdo amba punt amba gaaladuna ay Ingiriiskuna punt yiraahdaan marka xadaarada weyn baa jirtay ilbaxnimada weyn baa jirtay oo xiriir la lahayd masaarida ay xiriir la lahayd marka boqorada masaarida waxay iyagu qoreen inay ka soo jeedaan buun ilbaxnimada la yiraahdo oo awyashood halka ka yimideen markaas marka la dhiganayo maxaa la yiraahdaa in cilmiga iyo sayniska waxa la yiraahdaa geeska Afrika laga kala socday laakiin dadkan masaarida iyagu si cad ayay u taswireen dadkii buun deganaa oo maxaa la yiraahdaa ku noola oo dahabna dad dahabna iibin jiray bahaayeen oo maxaa la yiraahdaa oole dahab iyo ciidan iyo far iyo wax kasta leh fartaana waxa la oran jiray sumado nidir ayaa la oran jiray fartaana imika af Greek waxa lagu yiraahdaa hieroglyph baa la yiraahdaa oo ka timiday hieros glyphos waxay ka dhigan tahay lettre sacrée waa farti nacam muqaddaska ahayd ayay ka dhigan tahay laakiin afraaciini marka lagu sheego waa sumado nidir waa sumadihii wanaagsanaa ee barakaysnaa ayay ka dhigan tahay marka saad kaartiga ku arkaysiin waxaa jiray boqor mideeyay waagii hore ilaa masar labay kala ahayd masar haddii la soo qaado waa af carabi ayay noqonaysaa laakiin magaceegii hore waxaa la odhan jiray khamid baa la odhan jiray khamid oo kamid ah wax madow iminka markuu dhulku gubto amba meel gubato madobaato maxaa khimkhimaya baan odhanaa marka iyaga waxay odhanayeen khamid wixii gubtay wixii madoobaaday saas baa la odhanayay marka kuwa degana khimidu baa la odhan jiray amba kuwa madowna way odhan jireen madowguna wuxuu ahaa erey kamid ah fartooda ilen waayo waxay yiraahdeen waxaan ka soo jeednaa dhulka buun marka isku afna waa noqonaynaa isku dhaqanna waa noqonaynaa isku awoowna waa noqonaynaa marka awoowgu hore la sheego waxaa la yiraahdaa aw isir
أو إسر بالله هذا صدق صورك كوارك يصير مقالك أو إسر وحوها كيغو هوريي محل هذا أي شكتان بنيين تدتك بون دجنا يدتك مصر دجنا وصدق كوارك يصير ورعة بسيطة وصدق قف ديني دين له أو صدق جراني يصير بدرك الصومالية أو موسى أو جامع أو هبل يلا هذا وواحد ديني أيو شاقيها هذا دو في ستين الشعبوك بسيطة iyo wuxuu sitaa baqoradii oo lagu garto oo astaamaha lagu garto baqorada lagu garto sumadaha halinka sumadaha waxa soo qaaday waa sumadihii miyiga waa wixii dhe soo haray weeyaan laakiin faraaciintu waxay lahaayeen sumado badan oo maxaa la yiraahdaa een alphabet lagu qori karo de a ba ta sasa lagu qorqori karo ee tan waa wixii soo haray ee reer miyigu u haysanayay ee maxaa la yiraahdaa uu ku kala garanayay de ceelalka amba geela waxa ay ku dhana ku kala garanayay مركز يا أوزيريس وكا أفرسيس أوزيريس بالقول هذا لكن أف سومالي هو أو إسر وين مركا أو إسرنا وحو قبيبي إلى هذين إيزيس أو أفرسيس القول هذا لكن ستة ستة أو إسر ستة بو قبي أو إسلانتي ساهايد هرة مركا وحي إن دلين هرة إن الله هذا هرة وحي كده كان تاي وإنا كي جوهري أي كده كان تاي أو بقر كي جوهري وين أفغريجنا وحو نقول يا هوريس بو نغنيا هوريس ايو نغنيا افكريك مركز تاوا اينا اللو اوغادو واواد وحي يغو هوريه لغران كرويا حرير نوحي سلا هايان حرير دقالات بسلا هايان دهبكا اييك لغدن جيرين الى صدح كونو سنو ايو افر كونو سنو كهر دلشدي نبي عيسى افون جزو كريستا ايو دهدام مركز ايو واحد اركيسين واحد اركيسين وارون سومالي دو وحي كسو جيدين داد كان سان وشاق مركي هورابا بون بي كسو جيدين بون نوا جيس كان أفريكا اي سومالي دو دقنايين ويان وين السلو اوغادو جيس كان أفريكا اي سومالي دو دقنايين ويان مركا وحي كو يمن جيرين دون بي كو يمن جيرين عم بوحي اللي سومري جيري بدعد عص عم بوحي اللي سومري جيري ان هال كان ان بورها مركا بي ورن جيرين يمكا وحي ويان ونحسي وجنرال عم بأبان دولي نحسي اللي راهدو بقرد ده واحد صادر تي هتشب سوت لرهضو مجعيجا مركا عن أفرعين كو آخرية واحد نقطتي واحد نقطتي اللي بحدا شابوك سدة من نقطتي مركا قالدو أف مجعدي فرعين تعي ساقا كوبين مركا دول السنة اللي جت علم جان إيجيبتولوجيا وإنها سفي عن أبرة تفرت فرعين تا أو سدة هو آخرين يعني قالدو ما هنا سكرة أدو آخر سدويان مركا اللي بحدا شابوك سدة أي هتشب سوت بيرهدين بقرد ده بصادرتي سدى حريركي وسعليسو أيلا الله هيد نقول كان صومالي ده بون لورنشري مركز سدى دوار كيسين وعيدا رن واحد يمدي إلى شندونيو بيوتين وواحد يمدين جيس كين أفريقيا وكون أفر بقول يشان يستجاشن كهر دلشدي نبيس مركز أي مكان ديل حسابي وحنا ونسا ديل أفر كونو صنائين لجتشو أي نونسا مركز بقر كان وحول لك كل مي wuxuu la kulmay boqorkii iyo boqoradii buun ayuu la kulmay oo la oran jiray gaalada waxa dhahdaan barre khuubay dhahdaa laakiin caadi ahaan marka loo akhriyo waa barraxow weeyaan barraxow baa la dhahdaa imiga waxaa jirta islaan haysta jirtay oo khadiija barraxow la dhahdo waa magac sii baabacaya ilaa badanka magacdii carbeed baan qaadanay markaan muslimnay qarnigii 7-aad ilaa 8-aad ilaa 9-aad markaas magacdii hore ayaa baxaya tan kalena waa xadiyo weeyaan boqoradan sidaad u arkaysiin waxay seetaa garayskii dharkii cadaa ee Soomaalida iyo duubkii raas sare ee maradaha ee madaxa ay ku xiran jireen odayguna wuxuu sitaa qol xad iyo gundhate ayuu sitaa marka waa boqorkii ugu horeeyay ee halkan ee lagu arko kuwa kasii horeeyay way jireen kuwa kasii horeeyay marka imika waxay u sidaan hadiyadna way u sideen kuwan faraaciinta ayaa hadiyad u keenayay haday tahay wixii ilmadee lagu soo sameeyay dhulkan Masar iyo kuna waxay markaa ay siinayeen wixii dhulka buun lagu sameeyay sida dahabka haday tahay saafaf waxba la kala gadanayay adu waxba isweydaarsi ba jiray saad ku arkaysiin sawirkan isweydaarsi ba jiray haday dahab tahay iyo haday tahay ba qalab kale oo lagu sameeyay buun waka imika waxay sidaan kuulahan badan bay sidaan iyo halkan saad u arkaysiin qol xado kale weeyaan marka faraaciintii ba intan soo bandhigtay waxa qalabka ay ku dhan iyo macdanta ay soo bandhigeen kadibna qoladan waxa lagu garanayay Soomaalidii hore ee buun loo oran jiray fooxa iyo kubad dahab way lahaayeen marka macdanta ba jirtay waxa ba la kala gadan jiray
مركي يمدين دول كبون محيكو هالليين فراعينتو وحيكو هالليينهم أفكا يكو هالليان داد كان جيس كافريكا يسوامالي دا هم بيكو هالليين ومركا أبو بقر كورن جري ورما بوه تاد كتمد دين مصبت داد سوامرتين أيو كورن جري مركا ساس وين اللو قادو ترجمان ومبهنين سادة الشيكا يسو دغوش نوبل كوخ أو أه كو تخصصتي إجيبتولوجيكا أو فرسي سطا مركا ومبهنين ترجمان ما أنت حديك الوحي اللي سويدينه ما أنت وحاس ولا أوران كرا ولا شاكين كرا يدل كين الصومالي ده ما دام يجرين ده محل ده دجل بارس علمي قال ده أركيولوجي ما دام يجرين محد عدين كرا ولا أوران كرا دوان ولا باري قبورها أو حلا باري دول كان الصومالي ده إلى سناك إلى بونتلاند إلى سومالاند ولا باري وحلا جس وصاريبا بقرة سدي فرعين توكلا إما كبقر كانوا كلا قبور أيا لقصة صار دولك الصومالي ده وأبوه جو قري أحمد إبراهيم عواله أو الصومالي اللي نتكسو جيدا مركا وحال رهذا نعم صار كي وحال رهذا دولكي بونتلاند بالر هذا أبوه جو كقري أو يمكن عاد وعضينا يو تحسنا واحد نقول الساعة عضيمة لطابن كرو إلى مركا السنة بالأركو يبغردي هراء صفي عن لو سنة بيو شرحن وحقد جن تاي ويجيرين وحن شيكا لسكا لسكلي هم ماها شيك عرور ماها مركا بقر كسا وركي سنو حسيتا هنقول كي بسيتا iyo bakoorad dibsita dankan kalena waa shaash libaax baa la yiraahdaa oo faraciinta ku dhanba ayaa gashanaysay ilaa boqorku waxa la barbar dhigay libaax aar baa la garab dhigay tanna haddaad u fiirsatiin si fiican uma cadee waa mas ayaa jira halkan kalena shimbir gorgora ayaa jira oo cadeynayna boqorka de laga cabsoodo oo dadku ku dhan wada arkayo kale marka waa buuga uu qoray maxamed ahmed ibraahim awale oo adeeli kristiin oo dulkeena ayaa laga soo saaray Soomaalida boqorkan kalena isagana waa laga soo saaray sidoo arkayseen meel geenjadu iska yaala way iska habaabayaan way iska kala halaabayaan hadii loo sameeyin in hooy dhaqameed hadii loo sameeyin way iska kala halaabayaan ilaa imika waxa dhacda in suuq madow lagu iibsado qalabkaas oo kuwa sheena aanba kuwa kale gaala ay jaadka ku siinayaan oo maxaa la yiraahdaa dadkuna ay ka iibinayaan markaas waa in la ilaaliyo oo waa wax ilaa taariikhdeena sare ee Soomaalida ku dhana xuseenaysa marka waa inaan dadaalno inaan meel ku ururno siday u noqoto taariikh la taaban karo adii kale waxa loo oran warbuun waa iska sheegayneysa inuu me dad gaala ay ahaayeen amba dad aasiyatiga ay ahaayeen baa loo oranayaa boqorad kalena way jirtaa oo tan boqorad tan kalena way jirtaa sidana oo kale waxa qaabkan oo kale waxa lahaa faraciinta madax xasaas laga dhigayo ee taashka dheer la xiranayo boqorada sadarkiisina waa aqal Soomaali oo daahis kale wax iska dhaxtaalo iyadana hadii meel la dhigi waayo oo dadka la bari waayo dhibaato noqonaysa iska halowaysa adadu fursatin buun waxa lagu garanayay inuu ahaa dhul xeebeed oo haddana xawayaan badan jiray marka waa dhulkan Soomaalida ilaa waxaa jiray heed in xoolo badan haday tahay iyo ugaad badan ba jirtay oo ay faraciinta tasweereen haday tahay giriga halgirida baasha la yiraahdo haday tahay in jeerta baasha la yiraahdo marka xoolo badan iyo ugaad badan ba dhulkan deganeyd sida lagu eegayna geedaha ba jiray geedaha maxaa la yiraahdaa cawda ayaa jiray iyo buulalka ba jiray marka waxaan barbar dhigay guri xeebeed dhul Soomaaliyeed waa geedu waa sidii waxaana is barbar dhigay abanduulihi naxsi ee imiday buun iyo waxaan is garab dhigay kaynaan oo dharkii dhaqameedka sita u shiibay sitaan hangoolka ee falaarta lahayd iyo waxay sitaan dharkii wad cadda marka sidaa hadda u fiirsatiin waa wax aad adiguba baari karaysid oo dhaqanka inay dhaqanka ka halka dhaqanka siman yihiin afkana ka siman yihiin halka boqorada iyo qaabka boqorka loo maamusana ay ka siman yihiin marka haddaan u soo noqono faraciinta haddaan u soo noqono boqorkan baa la sheegaa narmer bay gaalada u dhahdaan laakiin waa meerana weeyaan ilaa ereyga markay akhrinayaan gaaladu way kala rogrogaan marka waxa ka soo baxaya erey kala ka soo baxayo oo aad garaneyn laakiin waa meerana narmer bay dhahdaan waxayna dhahdaan maan bay dhahdaan waa ninkii maskaxda badnaa ee mideeyay masarta sare iyo masarta hoose ayuu mideeyay ta sare iyo ta hoose ayuu mideeyay markii ayay boqorada kalena ay si fiican u daba galeen markaas waxay ahayd qarnigii 3000 ka hor dhalashada Nabi Ciise
ayaa ahayd marka iminka 2000 ee marka lagu daro aan iminka nool nahay aan jirno waxay noqonaysaa 5000 sano ka hor boqorka meeranay marka isaga mideeyay uuna ku qoray hayd uuna ku qoray hayd een dhagax ayuu si fiican ugu qoray guushi u keenay isagoo mideeyay oo wixii ka soo horjeeday ee dadkii ka soo horjeedayna uu halkii ku dhameeyay waka waxaad sidaad u arkaysiin waa laba libaax oo la midaynayo laba libaax oo la midaynayo masar haddaad tagtiin waxaad arki doontiin inay leedahay maxaa la yidhaahdaa masarta hoose ee u dhow dhankan maxaa la yidhaahdaa een badda badda u dhow ayaa jirta masarta badda u dhow ayaa jirta iyo waxaa jirta masartan suudaan u dhow marka masarta suudaan u dhow ee teeb la oran jiray ee la oran jiray magac lahayd een faraciin iyo lahayd masartaas suudaan bay u dhaweyd marka waa in la ogaado inay macala suudaantan iyo maxaa la yidhaahdaa een masar xiriir weyn isla lahayn gaaladu waxay yidhaahdaan waa dad ka yimaaday yurubta amba dad samitiga waxaana waxay u leeyihiin waa cunsuri waa midab takoor ayay u leeyihiin waa loo diidan yahay inuu qof madow uu sameeyo ilbaxnimada weyn ee masar ka dilacday hadday tahay xisaab hadday tahay dhisme hadday tahay caafimaad hadday tahay biyaha sida biyomareenka loo sameeyo waxaayo ku dhan dad beeraha iyo biyaha si fiican u kala garanaya ayay ahaayeen marka anaku waa inaan wax ka qaadanno saan anakuna u ilbaxno anaku waa inaan wax ka qaadanno saan u ilbaxno oo horumar u gaadhno sidaas weyaan halkan waxaad ku arkaysiin halkan waxaad ku arkaysiin waa buun raggii deganaa weyaan markaa fooxii bay u sidaan ciidankeena tusayay ee masar ka yimiday fooxii baa loo sidaa oo la siinaya fooxa iyo waxaa jirtay malmal malmalta ayaa jirtay geedo badan oo dhulkeenna u gaar ah dhulkeennaba markii dambey masar qabsan doonaan greegta iyo romaanka waxaa la odhan jiray dhulkii geedaha ilan geedahan hadday tahay qorfaha hadday tahay khamuunta geedo badan ayaa dhulkeenna ku badnaa iminka dee nabaad guur baa dhacay oo way dhammaadeen geedihii laakiin horumarka ayaa jiray iminka buuntiga waa dhulkaas geeska africa ee la sheegay ee iminka haddaan eegno geeska africa haddaan eegno buun waxay noqonaysaa dhulkan ay soomaalidu degaan oo ilaa gaadhayadee dhulka ay oromadu degaan iyo cafartu degaan ilan cafarta af waxaa la yidhaahdaa cafar af baa la yidhaahdaa oromadana afaan oromaa la yidhaahdaa anaguna waa af soomaali waa dadka noogu dhow ee la sheegay weeyaan ee af afkana aan wadaagno weeyaan in yarun baan yar kala gedisannahay laakiin afkana waan wadaagnaa markaa dhulkaas gees waa dhulkaa geeska africa oo dhan ayuu buun noqonaya laakiin iminka meesha laga helay boqorada buun waxay noqonaysaa dhulkan puntland halkan puntland bay noqonaysaa ilaa maydh meesha la yidhaahdo maydhna wuxuu ahaan jiray maxaa la yidhaha marso weyn oo ay ka socdaan dooniyuhu ay ahaan jirtay maydh iyo puntland dhankanna waxay noqonaysay opon iyo pon marsooyin waaweyn baa jiray dekedo waaweyn oy dooniyuhu iman jireen marka dhulka soomaalida ayaa iminka si cad loogu garanaya inay boqoradu jireen markaas taas waa hordhac bay iga tahay waa intii hore weeyaan marka iminka waxa weeyaan waa inaan garanno maxay ka sheegeen dadkii hore taariikhyahanada dadkii hore taariikhyahanada sida dadka baadha masar maxay ka sheegeen ilan waxa la iska sheegay maayo nin kastiba waxaa la weydiiyaa meesha loogu yimaado ninkan waxaa la yidhaahdaa petri baa la yidhaahdaa oo nin ingiriisa weeyaan waan soo koobaya magaciisa petri wuxuu baadhay masar ayuu degalbaadhi sameeyey archaeology ilaa 40 sannadood ayuu sameeyey markaas ninkaas wuxuu ku sheegay buuggiisa aas-aaska masar wuxuu ku sheegay les pays de punte étaient sacrés pour les égyptiens en tant que source de la race wuxuu yidhi dhulka buun wuxuu ahaa dhul barkaysan oo muqadas u ah faraaciinta maxaa yeelay waa dhulkay ka soo jeedaan ay isirkoogu ka yimaadeen awoyaashoodu ka yimaadeen sidaaba ku caddeeyay ninkaas bugga waxaan kaloo sheegaynaa buuggan waa buug laysku soo koobay histoire général de l'afrique nacam sooyaalka histoire af somali waxa lagu dhahdaa sooyaal sooyaalka guud ee afrikada wuxuu yaallaa waa unesco oo waxaa lagu talagalay inaa waddannada afrikada lagu dhigo taariikhda marka qayb baan ka soo qaatay ninkan mukhtaar wuxuu leeyahay boqor waxaa jirayay saaxuure la yidhaahdo oo adu 3000 ka hor dhalashadii nebi ciise wuxuu u diray expedition commercial nacam koox buu u diray halka sida ganacsiga
sida waxa looga soo gato buun wuxuu yidhi doonyo ayaa socday buu yidhi waxay ka socdeen masar waxay tageen buun oo ku taala xeebta soomaaliyeed waxayna ka soo qaadeen malmal miixkan malmal baa la yiraahdaa eben waa geedo iyo qoryo weeyaan edizanimo iyo xawayaan bay ka soo qaadeen alaabo kale oo macdum kale oo badanna waa laga soo qaaday sida kuusho kale kuushu waxay ku caanahayd geeskan afrika bahashan luulka la yiraahdana badda ayaa laga soo gurin jiray marka soomaalidu waxay dad ganacsato waaweyn oo marmar intay dooniyaha qaadaan ilaa hindiya ilaa shiin ilaa iyo masar iyo greektaba u geyn jiray ayay ahaayeen iminka dee waa la saxday laakiin waa inaad taariikhda eegtid hore haddaan dib ugu soo noqonno waxaan ugu soo noqonnaa iminka alfabetka farta fartan alfabetka fartan alfabetka haddaad u fiirsatiin waagii hore lama qori jirin iyakaa qori ahayd faraacinta ayaa horta bilowday inay qoraan bataasadan iyakaa bilowday kadibna waxay u tebiyeen greegta waa inaa farta sida loo ogaado greegta ayaa loo tebiyey greegtii baa markaas sii qaaday oo romaanka iyo yurubtii kale u tebisay iminka waa inaa ogaagtid fartan aad ku qoraysida abcdeeda inay ay dhaxal kuu tahay oo adiguba aad xeer u leedahay oo aad ku qori karaysid ilan fartan abcdeeda awoyaasheennii hore ayaa soo saaray oo dhaqankeennana way ku salaysan tahay maanta ninka gaalka kuma sheegi karo oo kaama odhan karo anaa fartan soo saaray amba monsieur françois amba mer claude ayaa soo saaray kuma sheegi karaan ilan waa far ay dhaxleen weeyaan u fiirsay iminka adu waxa weeyaan waa haad shimbir baa la dhigay haad nacam haadu waa haad ilaa caruurtii baa la barayaa marka waxaa la tusayaa siday maxaa la yidhaahdaa u xasuustaan oo kale ba-da waxay odhan jireen faraaciintu waa la letre b xarafka b waxay odhan jireen biito bay odhan jireen marka ba-du waa biito ayaa xasuusinaysaa lugtay xasuusinaysaa biito biito haddaad u fiirsatiin dadkeena magaalada jooga waa ilowne laakiin baadiyaha ayaa weli lagu ciyaari jiray oo ciyaalka odhan jiray biito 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 ilaabo inta kale inakaas sii wadi karaya marka biito bay lugta odhan jireen marka laaleedka b xarafkan b aad qoraysid sumadda aad qoraysid ogow inay tahay lugta la sheegayo oo biitada la sheegayo waxaa jirta tan kalena waxaa lagu sheegay inay u noqonayso amba oo noqonayso waa ugacda weeyaan waa naaladii amba ukuntii oo kala jabtay oo ugacda marka u bay noqonaysaa amba oo bay noqonaysaa tan kalena waa kha ayaa la yidhahdaa kha weeyaan wixii caloosha ku dhex jiray iyo midhqirada weeyaan kan kalena waxaa weeyaan waa koob koob weeyaan waa ka ay noqonaysaa kan kalena waxaa weeyaan waa na oo waa sidii maxaa la yidhahdaa biyo oo kale oo nay waxa yidhahda waa waxa biyo oo kale weeyaan iyo nawda nawduna biyahay noqonayaan halkan kalena waxaa weeyaan waa xa ayay inankuba soo garta dee waa xadhig waka waa xadhig weeyaan siday u tusaaleeyeen halkan kalena waa i waa midi oo kale amba marna waxay idhahdaan ee bay noqotaa waa caleen oo kale waa eeda caleenta ku dhex jirto oo kale halkan kalena waa ja oo waa jalxad weeyaan kanna waa pa bay yidhaahdeen laakiin anugu waxaan isleeyahay waa ilbaab bay tusaysaa waa barandbay tusaysaa nacam meel ilbaab laga baxay oo kale fa-da haddaad u fiirsatiin aad baan uga helaa fa-da waayo waxaan maqli jirnay mucuyaasha iyo awoyaasha oo mucuyaasha gaar ahaan oo idhaahda fanta gudishay bay idhaahdaan anagu ma fahmayn fantada laakiin markaan bartay taariikhdeedii iyo sooyaalkii hore faraciinta waxaan ogaaday inay fantada idile la sheegayo ay tahay maskan oo faraciintu maska abeesada labada geesood leh ayay fanto odhan jireen tan kalena waxa weeyaan waa xadhig lagu dabro amba lagu xidho xoolaha oo ta bay noqotaa amba ka bay noqotaa haddaad u fiirsatid magac waxaa jira kanadiid la yidhaahdo kanadu waxa weeyaan waa wax xadhig lagaga xidho geela amba fardaha cunaha lagaga xidho dadkii miyigaada sii garanaya anuu miyiga mayi laakiin waan bartay miyiga waxaa jirta ma iminka maad haddaad u fiirsatid amba laaleedka en baad qoraysaa laba geesood baad ayaad ku arkaysaa ma-da faraciintu waxay tusaaleyn jireen guumays ma-da guumays ku xasuuso marka waxaa ka soo hadhay labadii geesoodee indhaha ka sarreeyey ee ma-da haddaad u fiirsatid sa-da esta waxaa weeyaan waa meel yaroo la suray amba dhar amba wax la sudho oo kale u fiirso waa dhaqankeena weeyaan tan kalena waxaa weeyaan waa mas la yidhahda jabiso la yidhaahdo masas badan baa jira dhulkan jabisaa la yidhaahdaa tan kalena waa ii bay noqonaysaa laba laysku daray amba ya bay noqonaysaa
وإذا الله سكدره تان كلنا حيوان بلينو كبكر تعر شعبة يا شبك ماها وبيو مش وبلو وبلو وحويان وبيو مركا وشبيا وضو فرصة ما إنا شبيا لده شعب وحيو كسو جيدا شبيا وكا بعد وضويان أبو أدين كقعنطا أيو نقونا يا قادة وقو ميل قوة والغو تصيرا مير اللقا نعي بعيدها طو مركا يريرن بان كل ياريجرن قوياشا كسو سنبرحان جرني مركا رأضا وحويان وأف حلي ويان را إيمك وحورنا سا ب دا هذا يراد ويس بدلا نفسه مالك محاتري بدورن كرسا يا محاتري يا تكل أورن كرسا إيمك أمرك را والجيري أو كلا يا دورن كرسا والجيري ولا تأدو وتأكو ويان عن يلكو عم بدتكم مرك الصبح إذا دان تأكو أيه إذا دان أصابة سميان تأدو وتأكو ليبه حنا دادو في الزيتين ولام لام كون ليبه بكسو جيدا حرف كله حرف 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 بدن باي مكان مكان إيه مكان تنو النيس أو كوبيا إيه وحى يبقى هانته برمام مش بدن أو ضد بعض لا عين الله سمايو وحى كم مكان حرف كله عين لا يرهضو عين كان وحى يديجين فرعين تو جعنته جعنته يديجين مركا هو هنا أف عربي يا فرنسيس كاجا سوق لين محل هذا فرتني كاجا يمن لكن هي كاجا تمدي ضد كي ووينا وياش عاية أولينا أي دقن كاجا أولي بقى أي دقن كاجا كسو جيدو كسو جيدو يعني نورن لها ما عدين كران قالوا ما عدين كران وجرنا لكن إني نين لورنجري قياد موسى نين قياد موسى لورنجري وكسو جدا مصر أيا قبصتي غريكتا غريكتا ده نلقوه شيء كيو ده كأني هراء أيا قوميستي وين دوجات وقتيد مركا نيكا قياد موسى أو قالوا ده دهان كاد موس بدهان كاد موس أيا دهان نيكا با قبصتي غريكتا غريكتي بو أتبيي أتبيي فرتي marka sidaas bay greektu ku sifaafisay wayna loogaado halkii uu ka yimid xiriirkan fartan greekta ee yurubta nooga yimiday iyo farta faraciinta greektu waxay ahaayeen marka badal dhaafo mediterranean-ka la yiraahdo dadkii ugu dhawaa masar bay ahaayeen markii dambana waxa dhacdayba farisiinti ayaa qabsaday waxana qabsaday greekti kadib greektana nin loo oran jiray alexandre le grand ayaa loo oran jiray wuxuu qabsaday masar ayuu qabsaday oo magaalo waxa jirta Alexandria la yiraahdo Alexandria af Carab lagu yiraahdo amba Alexandria la yiraahdo magaaladaas ayaa maxaa la yiraahdaa uu hayd saldhig oo xeebta u dhaweeyd bada halkaaba laga qaatay cilmigii faraaciinta waxa jira rag badan oo falsafada dhiga oo Aristotle oran jiray Aristotle wuxuu la socday ninka Alexander la yiraahdo oo falsafada iyada imka lagu dhigayo waxay ka soo jeedaa Afrika iyo dhaqankaagi hore ay ka soo jeedaa inta dhaqanka uu tabin ereyo ayaan soo saaranayna imika tan oo kale waxa qoraya si fiican malaha uma arkisiin waxa qoraya wa abbi kani wa abbi weeyaan marka waxay tuseen abbi laba baad oo shimbirta laba baad oo xal yiraahda adceeda adceeda oo laba baad le abbi oo kale marka iyaku waxa ay dad aaminsan bay ahaayeen animism diin la yiraahdo oo wax kastiba inuu yahay ku xiran yahay ilaahay ku xiran yahay imika baddo webigo kale adeeddo kale oraxda waxay oran jireen faraaciinta orax ay oran jireen oraxan bay oran jireen dayaxa dayaxan bay oran jireen marka isku dhaqan baan ahayn wabigana abbi iyo wabi bay oran jireen halkan hadaad u fiirsatid labaad waa hawaawi weeyaan hawaawi weeyaan to sleep ayuu ingiriiska lagu macneeyay hawaawi to sleep ayaa lagu macneeyay hawaawi inaad garanaysid inta marka la seexdo waxa la hawaawiyo marka ninka ingiriiska gaalka wuxuu yiraahdaa waa hurdada tanow cado oo kale marka waa subaxda kalaha tan kale waxa weeyaan waa aarada boqor kastiba wuxuu gashan jiray aarad dheer naam maska dheer ayuu madaxa gashan jiray sidaad u fiirinaysiin marka waan ka car dheer ahay hadda tiraad waxa ka dhigantahay waan ka boqorsanahay bay ka dhigantahay tan kalena waxa lagu leeyahay waa jid baadi baa lagu qoray halka jid baadi jidka marka ereyga jidka waa erey faraciintuna ay oran jireen waa la baran karaa imika fartan faraciinta waad baran kartaa
waxaa jira fadhi oo kale u fiirso seat waa meel la fadhiisan karo fadhi faraciintuna odhan jireen meel la fadhiisan karo amba kursiga iyadaa lagu fadhiisan karo fadhi baa la odhan jiray waxaa kaloo jira fuji amba fag fag bay ku qoran meesha nacam waxbaa la jijibinayaa la kala fujinayaa haddaad u fiirsatiin ma fagaba nacam waxbaa la kala jibinaya laga soo saaraya ma fag waxaa kaloo jirta waad maqasheen baan u malaynaya habeenka inaad tidhaahdeen gurcud gurcud inaad tidhaahdeen amba guruux guruux inaad tidhaahdeen guruux waxaa la yidhi waa isha meeshan madow ee ku duursan isha ayaa guruux la yidhaahdaa marka madowgu ka dhigan yahay iyo habeenka ayuu ka dhigan yahay waxaa kaloo jirta geb gebi gebi weeyaan gebi buu ka dhacay haddaad u fiirsatid waa meel dhag dhul ah oo qawa ayuu ka dhacay oo dhulka ku salaysan markaa gebi haddaad u fiirsatiin waa erey ka soo jeeda gebigii maaha hadda kulliga maaha laakiin waa gebigii dhulka ee dhagaxa waxaa kaloo jirta ereyga xamxamta xamxamta waxay yidhaahdeen waa war cries nacam waa marka ay jirto maxaa la yidhaahdaa dagaalka ooyinteedii iyo nacam xamxamta iyo dhawaaqeega ayay yidhaahdeen waxaan kaloo nii soo qaadanayaa hee iyo eeyaaba ayaa laga yidhaahdaa ay odayga ay ka yidhaahdaan dumarku marka waa husband waxay ka dhigan tahay qofkii odaygii ayay ka dhigan tahay waxaan kaloo idin soo qaadanayaa waka waxaan kaloo idin soo qaadanayaa webiga webiga guardian spirit of the nile waxay odhan jireen webigu waxaa weeyaan meeshii biyaha laga helayey ee nolosha laga helayey markaa way xushmayn jireen way karaamayn jireen markaa cabbi baa la odhan jiray webina way idhaahdaan afka way ku idhaahdaan laakiin waa cabbi ayaa magaca webiga niilka la odhan jiray amba nailka aan sii wadno waxaan soo qaadanaynaa hobey iminka u fiirso hobey hobey u fiirso waa farxad haddaad aragtid dhaqanka mar kasta hobey hobey bay idhaahdaan ayay idhaahdaan ambaxab ambaxab bay noqonaysaa wax qalbiga laga jecel yahay oo la farxayo ayay noqonaysaa erey kalena hanii soo qaato river nacam durdur bay noqonaysaa qofka gaalka wuxuu ku qoray meeshii etro buu ku qoray halkana idru buu ku qoray laakiin waa durdur waa meel wax dareerayaan waa biyo weeyaan waxaan kaloo nii soo qaadaya tusaale kale cad cad iminka caddayd bay idhaahdeen waxay ka dhigan tahay waa taashkii sare ee caddaa taashkii sare ee caddaa caddayd baa la yidhi tan kalena waaba cad weeyaan waka cad weeyaan marka caddaan iyo madow waa ereyo ka soo jeeda farta faraciinta weeyaan haddaad u fiirsatiin boqor waxaa jira la yidhaahdo akinaton la yidhaahdo amba akinatan ay yidhaahdaan gaaladu caddaan markay leeyihin cada ma odhan karaan marka waxay kaa odhanayaan aten akinatan bay kaa odhanayaan laakiin waa keena caddaan boqorka wuxuu ahaa boqor karaamayn jiray cedceeda ayuu ahaa oo ka soo horjeeday wixii kale rumaysanaayeen faraaciintu tusaale kale ha idin siiyo tusaale kalena siiyo qabow qabow bay leeyihiin qabow bay leeyihin fresh water wax qabow ayay leeyihiin ereyga markay qabow qorayaan qa ba iyo ba bay qoraan ayay qoraan iminka qabaxuub ayay noqonaysaa meel wax qabow biyo qabow bay noqonaysaa ereyga qabowna wuxuu ka soo jeedaa faraaciinta oo anakuna waan ku hadalnaa weli marka waxay isweydiin leh waxay isweydiin leh faraaciintu sidee bay dhulkeenna ku soo noqdeen waa inaad ogaatiin waxaa dhacay dagaal ayaa dhacay dagaal baa ka dhacay masar oo waxaa lagu loolamay oo laysku diriray sidan iminka laysugu haysto soomaaliya ayaa laysugu diriray kiye baa noqon kursiga boqortooyada marka dagaalka ayaa sababay nin la yidhaahdo samitkus afgaaleed lagu yidhaahdo laakiin la yidhaahdo waa beri la yidhaahdo ninkaabaa kuwo griiga oo jabhada samaystay iyo carab ayuu samaystay markiibu maxaa la yidhahdaa masar sidaa ku qabsaday taas baa keentay inay
محل ده هذا مركو قبضة كدب ومريو ميدكتا كوي أجنبيها إيش الشيءها أيو ميدكتا مريي عسكر أيضا كي كله مساري ده أنا ويحب مريي إن بده هذا مركا الرجاس أيه كسر دقائق ماشي وكيما دين مصر إن لقى جوجو لبيه طبعا كناصنه وحي هيد لح بقول كهر درشة النبي عيسى مركا دنيا بدن بستين واحد عادي إنه بقر كده بقى يمدي وكيد هالكيد كسرتين يكو حد دوني بون كسر نقدان بون نوحي هيد ضو ولا جرنا يا أو جناصية أي هيد مركا وحي كيدي عرورتي نيفا ماشي نيجوكتا دولكي نيفا نيجوكا إم حاد محادو سعنيسي مركي بكير هذين قاشان كي انتي وران كتومين انتي وران قاشان كتومين اي هذين انا اخو هدان عيدان هاي دولوان قبسان كارين نابي هذين قندتين انتي سرو قادين اي هذين حينين هدان لين هاينا عرور موينو اي هذين مركز اريق حينين هدادو فرستيد وافراعين ويان ايو كدقية هاي دي علاب ترقبو كدقية هاي اريق كلام حال هذا قندتين وافراعين أفكي فرعين تويان كنا تهان عد يكون بس دنجري يكاس دنجري مركها وإيري كسو جيدا دولك فرعين تا أو بقردو أيا قشن جري ما تهنا نصيب درو وانكحي شونا إنا إنا ندركي ندقان كا أنكو شغط تقنو وأن با أن محالي ده هذا أن سوغ قصع سعونا دلين بادو نوو كحي شونا سوانا ركي تاسنا واحد توسي سا إنا ندبو دعوين نقو دعاي نيكي قال كان كوستيم كيسان حرانا إنا أنا كنا وانكحي شونا إنا محالي ده هذا إنا ندركي ني دادك الكي بنو halkan hadda marka sidaas ay ragas ku soo noqdeen wayna ogaatiin ergeena miiga ee hangoolada sita hangooladana faraciintu way sidan jireen soomaaliduna way sitaan hangoolka wixii waxay ka dhigantaa ushi boqorka marka wayna ogaatiin dadkeena miiga jooga iyo kaaymka si haysta dhaqankii iyakaana maxaa la raasoo nooleyn kara hadan xiriir la yeelano laakiin hadda ingiriis iyo faransiis iyo carabi mus ka raacno waan baabayna sidaas wayna ogaatiin waka afka soomaaligu uu ka horeeyo afka waka af soomaaligu waa af hore oo ki faraciinta ayuu ka horeeyba faraciintiba kule anagu waxaan ka soo jeednaa buun oo afka iyo dhaqanka iyo dadka awyaasha baan ka soo jeednaa markaas waa afka horeeyo carabta weeyaan wayna la ogaadaa saas maxaa dhacay in nabi ibraahim markuu ka yimid dhulkan aasiya markuu ka yimid wuxuu soo maray dhulka kaynaan la yiraahdo dhulki kaynaan ayaa loo dhinay ardul kanaan dulkaas oo ay deganaayeen dad ay ilmaadeerro yihiin ee masaarida iyo dadkan kale buniyinta buun ilmaadeerro dad madmadow ayaa deganaa ila balastiin tala sheegay imi kale isku haysto ee yuhuudii carabta isku haysto ila imi kana youtube ka la soo dhiga dad madmadow oo ku nool masar oo ee balastiin oo dadkii waagii hore marka waxa dhacday markuu soo dhaafay dhanka ayuu imiday masar kadibna waad ogeydeen de inuu saara la socday islaantisa boqorkiiba doonayay inuu saarad maxaa la yiraahdaa jalacdu doonay marka ilaahay ba ka qabtay sida aan diinta baad ku dhigteen islaamka marka boqorkaaba magdhow u siiyay haajira ayu siiyay haajirna waa afrikaanad oo ka soo jeeda masar marka haajira iyo ibraahim waxay dhaleen ismaaciil alayhi salaam sida ugtiin markii bay socdeen oo ay makkah tageen makkah ay ku carabta ma deganeen baagi hore dhulkan aasiya waa magac ka yimid boqorad hore oo nubiyaan oo madow oo aasiya loo dhan jiray iyada u saartay dhulkan aasiya ee magaceeya oo dad waxa ku noola ku shitiga oo madow ku noola marka dhulkeenu kuma koobno afrika sida uu ogaada de waxay ahayd boqortooyada faraciinta ayay la shaqeynaysay ku jirtay oo sidaas baan anu oran lahaa inuu afka soomaaliga iyo afkan maxaa la yiraahdaa carabiga isugu dhawaaday ilaa waa hooyadii wayna u tabinaysaa erayo badan carruurtii markaas haddaa si fiican loo eego waxaan ugu toosannahay reer abti ayaan ugu toosannahay ha carabta ayaan ugu toosannahay kadibna waxaa dhacday markii dambe ay bateen inay dee islaamka ay noo keeneen ayaa dhacday ee taas waa ina la ogaado siduu maxaa la yidhaahdaa inuu af carabiga ka horeeyo af soomaaligu iminka ereygan oo kale u fiirsada waa qas weeyaan kis buu ku qoray halkan waa qas marka waa laf weeyaan af soomaaliga hadda u fiirsadeen qaska laygu dhuftay adaa tiraya waa laf ku taala halkaa dhabarka ayay ku taala qasku marka qaski waa kan iyo waxaa jirta qasan tahay u fiirso qasan qasnid ayay ku qoreen waa wax adag oo dhibaato badan way qasan tahay ay ku qoreen mi qasnad maaha tani waa qasintii kale maxaa la yidhaahdaa waa qasku waa dhabarka qaskuna waxay noqonaysaa wax disordera oo kala daadan laakiin qasnidan kalena waa wax difisiila painful weeyaan
ووح عدك ودفسيلة وردتك ده بيا ورمش وقصنت هاي وادي جيد هذا دمر مرة مش وقصنت هاي وكا إريك الهدان قادرنا إريك الهدان قادرنا و و فرعين تو حيرون جنين إل أنا كلام بانكو آخر نما يكو حيرون جنين إر إر بيرون جنين مرك وين أقعد مع لا إل مرك اللي ذي إن هذا فرعين كوه اللي يصير إلا إن لام كا يراد ويس بدلان أفسو مالك مرك إر بنغون إسا ويلي ويري ويسكمت وحد رجع سافس مالي يقول نسيك على بحي أو إن أي ما النقدان إن ما حاتري أي كلام نقدان مرك واحد رجع كرتا له جدو أفسو مالي يقول جرا إن أوران كران إر إن أوران كران أي رجع كرتا أنا أقول لك إن لام كا لام كوا صدو قف عرب كوي نادو كلا أي نغون إسا إمك إل إرد إرتا وحي كقرن وأي وإيشا أي كقرن مرك واحد هذا إمك بلو يبلو بان أورانا محل هذا منظم بلو جاي الصمدة iyaku waxay raahdeen irka irka oo kale iyaku waxay oran jireen waa samad oo kale waxay oran jireen waa samada laakiin halkan blue midabka blue la sheegayo waa ir ir tube noqonaya naxan wixii wax ir ku saabsan de ilaan irka aya sawek lesiel blue bay raahdan francisco naxan samad waa waa blue ki ee halkan irki samad aha ayaa laga soo qaatay en blue ki ir tube baa leeyahay marka irtuuba leedi marka yaada iyo wooga marka aragtid waa jamac ay ka dhigantaa plural wadar wadarka ay ka dhigantahay marka wax la la jamcinayo irtuub noqday tan kale aad u la yaabay waxa weeyaan waa caanaha caanaha ciirta la yiraahdo miiga si fiican u garanaya caanaha ciirta la yiraahdo u fiirso ciirta waa caanihi milk bay ku qoreen marka u fiirso ereygan inaan la qoray 5000 sano iyo 6000 sano ka hor in laga joogo ayaa la qoray imikana waxa leedahay ciirti baa leedahay af Soomaali oo caanihi way badan yihiin way waaqado kale waxa weeyaan waa maskan cobra gal yiraahdo af af ingiriisi marka waaqada maskan badanka waxa laga helaa dhulka barwaaqada ereyga barwaaqada u fiirso waa bar waa meel waa qale marka maskan waaqada dul en kayn badan oo maxaa la yiraahdaa beero badan ayaa laga helaa maska cobraaga marka isaga magaca laha waa qadaba yiraahdeen cobra goddess waxay ahayn ba waa bal xushmeen jiray la karaameen jiray imika waaqo kale waa bar waaqadii waxa wali la wado laakiin waxa laga dhigay en maxaa la yiraahdaa nin baa laga dhigay waaq baa la yiri waxa la yiri waaq oo kale oo wax akhtar noqonaya cagaaran waa qur baa la yiri waxay noqotay badna am lagu muqooran karo weyn ay noqotay oo akhtara waqur muqur ay noqonaysa marka erey badan ayaa jirta imika afku halka uu noo yahay wayna u baahan tahay ina en maxaa la yiraahdaa barnaamij gaar loo sameeyo halka afka ee imika aanu fiirsano faraciintu sidee bay hidiyey dhaqanka u ciyaar jireen taaba muhiima ilaa wax la arki karo oo la taaban karo hidiyey dhaqanka sidee bay u ciyaar jireen waxaa jirta dhaantada ciyaar la yiraahdo oo gacanta badanka lagu ciyaaro dhaantada ciyaar la yiraahdo jirta oo gacanta lagu ciyaaro dadu fiirsatid inay gacanta saa sameeyaan oo fiirsaalka dhaqanka gundhati cadna waa la sitaa reermiga waxaad arkaysaa inay shamiish ba gashan laakiin shamiishna way lahaayeen faraciintu way gashan jireen ee dhulkuna iska kulaa geeskan afrika ilaa iyo waqooyiga afrika marka gundhati gashan jireen midabkoogana u fiirso midabkooga aad masar ka arkaysid waa midab madow iyo bunni ah maareen ah madow iyo maareen weeyaan marka waxa dhacday imika gaalada inay naga soo horjeedaan waxay markaste jafaan amba masaxaan midabka imika way xaquuqayaan gacantay ku xaquuqaan marka waxa soo baxaya nuurad cad waxa way intay qaadaan sawirka oo nuurad cad laga dhigay ayay ku daabacaan buugaantooda oo Yurubta iyo Mareykanka iyo meel kasta geeyaan siday u yiraahdaan maxaa la yiraahdaa way cadaayeen faraciintu ilaa ninka Afrika Afrikaanka looma jeedo inuu maxaa la yiraahdaa noqdo nin wax soo saare oo taariikh leh waxaa lagaaga bilaabayaa taariikhdaada waa markii lagu gumaystay iyo markii Afrika la adoonsaday laakiin fartoogu inaad lahayd inaad ilbaxnimo lahayd inaad imikana aad soo noqon karisid
تاريخ ده وحابة أيه دن لقليها ما هو حلا سكشة كينا يو ووح حلا ده ديب وصنع لين كريا وفرصة هنقولك وكان بقر كان هنقولك ستة نكان إمي هاي بتبل ورنا إمي هو تبر هذا إمي نعم وح إمي دي نكي هاي بدلها أيال هذا وحوها نن نختارها نختار كجوه ريادون كلا شيء ودو واحد بدن ده تكده ويني هدي تهاي إندها هدي تهاي علاشة هدي تهاي مدحة مركها نيكن وحوها إن لقيت شو جو شن كنا صنا كهر إمي هاي بتبال ورني أو ملك است أيو يلا دول كان يورب تبوا ولا دجا سنة بديسة مركا هنقول كيس سمالي جو ستة دبضن دارنا واحد توصي ساعة ويجور واحد لقيت دقي جري نيكا واحد لقيت دقي جري دبي دبي بلقيت دقي مركا سداس با محل ده هذا لوجو سمين أي دبضن دار الدبي جا نيكا يك واحد ده هذا بدبي بير ده هذا أفك فرعينته هذا دو فرصة marka hangoolka waka miyiga waxa kale oo jira barkiga Soomaalidu waxay leeyihiin barkiga barkigan waa barkigi boqor kamida maxaa la yiraahdaa boqorada ee faraciinta oo Tutankhamun loodhanayay iyo boqorad kale oo loodhanayay naafiridadii loodhanayay weeyaan boqorad naafiridadii loodhanayay badanka magacadooda waxa jirta fariidad mayrane magacdu waan eegi doonaa laakiin imi ka u fiirsada waa barkigii Soomaaliga karna ha waka na fariidad dib u oran jireen nefertiti waxay raadaan barkigii Soomaaliga waka ilintimo waa weyn bay lahaayeen imi ka hada tagtid museumka amba hooyga dhaqanka ee Masar waxaad arki doontaa barkiyasha iyo cadeer sariirta la dhaa cadeerka ee aan samaysano oo ka buuxoon badalki doontaa iyo wixii dhaqankeena Soomaaliyeed u fiirso gabadhan hidiyo dhaqankii bisleta gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed oo dharkii dhaqanka ku gursatay aroos gabadhan waa gabadh Masaariyeed oo iyaduna dharkii dhaqanka sidata ee cadaan marka halka hidiyo dhaqanka dhar haday tahay ciyaar xoog ayaa la isugu dhaw yahay marka arin waxaan isweydiyay fiirinkan aan gashano muxuu yahay fiirinkan u fiirsada waa aradii dheereeda ni sheegay boqornimada kamid ah marka fiirinka hadda u fiirsatiin anaguna waxaan leenahay sanab weyn oo yaal maxaa la yiraahdaa gaashaan laha oo baladibabalka guriga umada Djibouti ee yaala aktiisa marka waxay tusaysaa inaan wali dhaqankiisa haysano laakiin waxaan naga maqan xidhiidhkii soo yaaleed amba taariikheed inaan loo dhigan u baahanahay ilaa qofku arkay sanabkii ma garanay waxa la yiraahdo istuwaq dilaakh suyaalkii fanka amba farshaxanka ayuu baahan yahay qofku inuu barto marka gudhatiin uu sitaa shaashkana waxay ka dhigan tahay boqorkan waa tusmus weeyaan shaashkan waxay ka dhigan tahay waa libaax ay ka dhigan tahay ar bisku jeer jireen dad ar waxay ka dhigan tahay waa afkooga libaax bay ka dhigan tahay af Soomaaligana ar libaax bay ka dhigan tahay wakas magacda boqorada waxa kamid ah boqorka ugu horeeyay ee sheegay ee meerana la oodhinayay ayaa kamid ah waxa jira magac maamuus waxay raahdaan magac baa lagu maamusa marka aad boqor noqonaysid waxaad u baahan tahay magac aad u baahan tahay imiga waxa jira horseedo kale waxay ka timiday magaca hore la yiraahdo iyo magac seed marka horseed markay labada isku tagaan hor iyo seed markay isku tagaan ayuu noqonayaa boqor imiga waxa weeyaan waa inaan Soomaaliya oo Djibouti ayaan isbar bar dhigay markaan taariikhdi meel kasta ka eegay ayaan yiri bal isbar bar dhig dadka ilaa Shiino uma eega dadkani laakiin waa dad u dhow dadkii hore marka waxaad arkaysaa boqorkan keen cadaan baa la yiraahdaa wiilkan waa wiil Soomaali oo Djibouti ah marka dad u fiirsatid way isku dhow yihiin ilaa faruurihii waaweynaa baad arkaysaa marka way jiraan sawirro badan oo saal isku garab dhigay oo wajiyaasha la is garab dhigay ayaa jira waan sheegay imika magacda boqorada iriye kala aan siir barbar dhigno intaan u sii tabin waxaa jirta iminka ereyga hees oo kale waan yar weyneyn ereyga waxaa jirta hees oo kale waka af faraciini hees waxay ka dhigan tahay waa heesta marka la heesayo marka music ba lagu samaynayo af soomaaliguna waa islamidu ereyga aar la leeyahay waa libaax bay ka dhigan tahay labada afba ereyga usha waxay ka dhigan tahay ushan la qaato unbay ka dhigan tahay labada afba sh
شوب واحد قدر جانت هاي نعم وحي بيه شوب أفكوجا وحاجر إريج سكت سكت وإري في عن سكت سكت وحاجر جانت أمريكا وحلا سدول لك دجايو دجاح هواوين إلا إن هذا في رصدت حبال مجور هواوينو تريانجلا أيه إلى هاي فرعينتو حبال مجور تواوين صدق دجيس له أيه أورنجرين إن سكت سكت نعم دجاح هواوين بس على سكت دول لك دجاي سداس بلوس مي حبال مجور تسكت سكت ده waxa kale oo jirta hibo hibo waxa ka dhigan tahay hibo waxa ka dhigan tahay haybad lagu siiyay ay ka dhigan tahay on dafay hibana haybad lagu siiyay ka dhigan tahay marka imka ay imanno boqorada boqoradan waxay ahaayeen boqoradii ugu horeeyay ay ahaayeen ilin qoysas badan baad degana meesha qoysas badan oo maxaa la yiraahdaa way isku xigxigeen marka dynasty 0 nacan waa qoladii ugu horeysay la sheegay ilaa maadaama la yiri waxa laga yimid geeska afrika qoladii ugu horeysay la sheegay waxay u bixiyeen ba nagaada bay u bixiyeen nagaada baa loo dhinjiray dynastyga magacaaba loo bixiyeen nagaada nagaada 1 nagaada 2 nagaada 3 ayaa loo bixiyeen nacan waxay hayaan nagaadi waxa looga jeeda dad miyey mahayn waxay hayaan dad reer magaala oo meel dhisay oo meel saldhig kule oo boqortooyo leh oo dhaqaalihii leh waxay ku dhann horis marka daragtiin waa hore boqolkii hore ka dhigan tahay kana waa horis ni hore horis kana ku dhana arkisiin waa afgreek laakiin hore weeyaan imika kan wuxuu noqonayaa horkac buu noqonayaa horkac buu noqonayaa kana hor hangarare buu noqonayaa hangarare waxa ka dhigan tahay waa maxaa la yiraahdaa scorpionka bahalkan dadka sumeeya hangaraar baa la yiraahdaa waxaa jiray boqorkii mideeyay ee aan ii sheegay maan la odhan jiray amba menes ay yiraahdaan naarmar boqor waxaa jiray la odhan jiray ahaa boqor kale waxaa la odhan jiray jir jire ayaa la odhan jiray kana waa waaji kana waa jid amba geeddii buu noqonayaa kana waa dan wuxuu noqonayo kan kalena waa ajiib bay ku qoreen samarkeed kan kalena qaa boqorro badan waxaa jiray la odhan jiray qowraxoo kale qowraxoo kale magaca uu ku dhex jiraa waa magac faraciniya qowraxoo kale amaroo kale haybad oo kale waa magac badan oo iska jira bebiyo kale imika halka saad u fiirsanaysiin waa bebiye ay yidhaahdeen amba waa jije bay yidhaahdeen bebiye marka magac dhaqameed ay leeyihiin boqor waxaa jigay kun laba boqol ka hor dhalashadii nabi ciise oo la odhan jiray mayrana bataax ayaa jiray gaaladu waxay ka odhanayaan meren btaax bay ka odhanayaan iyo kuma akhrin karayaan xaad iyo wixii ku dhan marka waxay ka odhanayaan jisr kan waa isir waa jisr bay noqonaysaa jisr waxay odhan jireen wax karaamaysan oo muqadasa iminka muqadas waa af carabi ayaan odhanaa laakiin jisr af faraciin waxay ka dhigantaa wax karaamaysan wuxuu taasna ku salleeyahay isir ilaan awoogii horaa diin iyo waxaa lahama marka waa jisirka ku salleeyay waa wax muqadasa marka kan kale hadaad fiirsatiin nefer kare aad arkaysiin nefer kare waa magac dhaqameeda taasna dirqiba iminka nagu soo gaadheen waayo gaaladii baa bedelaysa nin kastiba wuxuu akhrinayaa sidii de afkiisa ayuu akhrinayaa iminka halkii cadaan laga odhan lahaa keen cadaan ayuu kaa leeyahay keen aten buu kaa leeyahay marka uu bedilay afkii marka saas bay magacdan boqorada ay ku kala baabeen iminka u fiirso min ka hore weeyaankani kana waa jid kare kana waa uunas kan kalena waa teti geedina uu noqonayaa marka halkaabaan ayaan ku soo koobaynaa magacdan boqorada iminka waxaan soo sheegnay dhankii ay ka socdeen faraaciintu waxaan soo sheegnay inay xidhiir la lahaayeen buun waxaan soo sheegnay inay dhaqanka afka ay la lahaayeen waxaan soo sheegnay kale inay maxaa la yiraahdaa wax la taaban karo maanta ay dhulkan soomaalida laga helay dadkii boqoradii oo sanabala in laga helo waxa ayoo ku dhan baa jira marka iminka waxa loo baahan yahay hooy dhaqana oo maxaa la yidhaahdaa dib loogu soo nooleeyo maxaa yeelay waa afkeennii dhaqanka afkeennii weeyaan waxa loo baranayo afkan ilaan dhaqan kastaba dhaqanku waa sidii aqalka dhaqanku waa sidii aqalka oo wuxuu u baahan yahay asaas asaaska haddii la waayo aqal wuxuu noqonayaa si xun loo dhisay buu noqonayaa marka asaaskii dhaqankeenna waa inaan helno sidaan ugu soo celinno afkeennii soomaaliyeed oo aan ku baran karno
oo aan maxaa la yiraahdaa wax kasta aan ku baran karno waxaan ku dhigan karno ilaa maanta waxa uu leeyahay war afka Soomaaliga maxaan ku cunayaa buu leeyahay qofkii af ingiriis iyo faransiis iyo waxa bal raacsan yahay marka afkan waa afkii boqorada waa afkii lagu ganacsan jiray waa afkii xisaabta xisaabtiina way jirtaa ilaan ragan faraciintu way garanaysaa wax loo xisaabiyo oo teogamda taleskan lagu sheegayo iyo pitagorkan ogow inay haayeen arday greekta ka timiday oo dhigan jirtay marka iyaka laga bartay teogamda tales iyo pitagorka ayaa laga bartay ee hamoodin ina maxaa la yiraahdaa aad shalay dhalatay mahmahda baan ka helayay shalay baad dhalatay waa la shubi jiray ya shalay baad dhalatay waa la shubi jiray marka halkan waan ku soo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baad mahadsantiin.